Magool challenge waa barnaamij aad iyo aad looga soo shaqeeyay oo ay ku tartamayaan 24 gabdhood dhiirigelin ay wuxuu yahay bulsho weyn gabdhahaas dhan waxa uu rajeynayaa guul 24 gabdhood oo content creators ama muuqaal sameeyaal ah ayaa ku tartamaya inay soo bandhigaan muuqaalka Muqdisho degmooyin kala duwan ay ka yimaadeen hal ujeedo ay ka midaysan yihiin oo ah inay ku guuleystaan Magool challenge hal sano ka hor ayuu bilowday socdaalka barnaamijkan wuxuuna ku bilowday su'aal ay kooxda barnaamijka Astaan is weydiin oo ahayd sidee gabdhaha leh xirfadda content creators loo heli karaa isla markaana loo gaarsiin karaa heer ay xirfadooda ku shaqeeyaan halka waxa ku dhashay aragti ah in la qabto tababar gabdho iyo tartan xirfadeed looguna waqlalay Magool challenge bilowgii fikradda waxay ku bilaabatay su'aalo dhowr ah isweydiin oo ahayd see barnaamij xiiso leh ku sameynaa labo su'aal kale ayaa timid oo ah qaybtan multimedia oo aan ka shaqeynayno muddo fara badan Astaan ahaan maxay gabdhuhu ugu yar yihiin waxaan samsam mar walba vlogyada ayaan sameeyaa way iiga qasta muuqaalka زمزم maxaa qaldan gabdhaha magaalada dhan muuqaalada duubayaan waxaa ka qayb galaya barnaamijka Magool challenge 26 Juun 2024 ayaa la shaaciyay in barnaamijku uu furan yahay gabdhaha xiiseeya xirfadda content creation-ka 290 gabdhood ayaa soo codsaday challenge-ga kuwaas oo soo jiitay barnaamijka 150 ka mid ah ayaa ka soo qayb galay audition-ka inta Magool arkin ka hor dhowr qof oo saaxiibada ayaa igu soo meeshan gareeyeen ii soo direen idhaheen waxyaalaha sameyn jirtay ayaa la bilaabay ma laga yaabaa inaad ka qayb qaadatid anina waa codsada misdhaynin waa lagu aqbalaa laakiin waa la aqbalay Magool challenge waxa soo ablay gareeyay iyadoo dad badan oo asxaabteeda luuq ay ugu soo direen ay ugu dhaheen barnaamijkaas ka qayb qaado maadaama hablana gooni u yahay hablaha maxamed jooga ee muuqaalada sameeya ama sawiraan sameeyana ay ka qayb qaadan karaan Magool waxa ku helay Facebook markii la soo dhigay xayeysiinta dad badan ay iga meeshin gareeyay deadline-ku wuxuu ku ekaa 15 May soo aniga inta waa ka cagajiiday maanta ugu dambeysay dadka say ugu helinayeen soo meeshin gareynayeen 14 May apply gareeyay tartanka ma kala shaacinay asxaab badan ay soo dirtay anna xogo waa kala labeynay in apply gareeyo hadda end waxa qaatay risk ina oo tartanka qayb galo Magool challenge waxa ku soo apply gareeyay just like TikTok ka arkay munimiski idoo dhaheeso hadaadan aqoonin sida wax loo duubo hadaadan aqoonin sida wax loo edit gareeyo waa loo baraa trade loo siinaa Facebook ka tagay just like hal mar xataa ma afar mal amal apply gareey isreebreeb adag kadib 150 iskani fagaaraha waxa ka soo baxay 24 gabdhood kuwaasoo markiiba Astaan ka dhimi loogu bilaabay tababar lagu dhisay xirfadooda barnaamijka Magool challenge waxaan u aragnay inuu yahay fursad gabdhaha Soomaaliyeed ay ku soo bandhigi karaan kartidooda iyo hal-abuurkooda intuusan tartanka bilaaban waxaan qorsheenay in Astaan Academy ay bixiso tababar ay bixinayaan khubaro tababarka intuu socday waxay qaateen qaybaha kala duwan barnaamij sameynta iyo gudbinta oo ah xirfadaha aasaasiga marka la joogo warbaahinta ka bilaabanayo iqaabka soo galaa saaraan kale waxa sameyn karaan ilmeeshkiina hoos ka soo markay soo dhameysteen tababarkaas waxa soo muuqday hal-abuurkooda hibadooda iyo xirfadooda horta markay imaato yaa baxa yaa joogayo aniga xataa miishuubay kadib challenge-ga ayaa bilowday waxaa loo kala saaray 12 kooxood oo min 2 qof ah waxa kaliya ay ku hubaysanaayeen waxay ahayd telefoonadooda gacanta iyo xirfadii la baray oyn doona waa la qosli doona sidoo kale waa iska reebi doona inta Magool ku guda jira caqabada dhowr ah la kulmay ka fartuunahan ana caqabada ay soo wajahay tan ugu weyn oo saweyn kar waxay ahayd marka la dhaho waxa soo duubaysan place hebel ama meel hebel soo duubaysan sida Coca-Cola xadiido kale before anaga aanan aadin duubitaanka waxa sameyn jirnay inaan aadiyada diyaarsano oo aan plan A plan B meeshii wixii ku soo baxaya meelaha qaar oo kale hadda LCO kiki oo kale meel mar walba ka soo shoobin karaysa laakiin markay timaado sida Coca-Cola iyo xadiido kale ma lahayn ama hore maan u tagin maana soo arkin space-ka sidoo yahay environment-kaas noocee waaye soo aadiyadena
waxay ahayd 50-50 tusaale ahaan idda diyaarsanay ma kusoo bixi doontaa meesha ma hubin so markaad tagnay meesha idda laba midkooda noqonaysa in meesha iyo iddu ay weynaato oo aan dib u habeen ku sameyn oo aan dib ugu laabano ama in meesha maxaa la dhahaa weynaato idda yaraato aan haddana dib u habeen ku sameyno caqabada xaggaas ka imaanaysa waxay marka idda marka update gareynayno oo isla meeshii aan joogno in waqtigii uu nagu socdo oo duubitaan nagala rabo caqabadaha kala kulmay ku weli kaamira ma ka hor hadli jirin waana ka soo jiray inaad dadka soo dhaxgalo u yaraa jirtay caadi ahaan ma ahi qof oo dadka soo dhaxgalo waxaas like caqabada zaydka uu la kulmo maxaa waaye dadka uu la falgali lahaay toddobaad kasta waxay wajahayeen caqabado hor leh waxaa la geenayay hal goob si ay faloog xiise leh ama xayisiin uga sameeyaan kadib ayuu garsoorku u kala saarayay koox gudubtay iyo kuwa halis galay markiiba wejiyadu way isbedelayeen koox farxaysa iyo koox naxdin ay bilaabanayso nuura iyo muna halisa ku jirtiin master reality show ina judge ka noqdo waxay ii tahay meel aad qiimo badan ay tahay oo waliba ay gabdho ay tahay waxa dareemayaa xirfad shalay ugu dhahay kaligaaya rag la shaqeysa kaligaaya rag ku dhex jirtid maantana ay dumarku ku baraarugeen intaasoo gabdhood xiiseenayaan waxay gelinaysaa dhiirnaan iyo maxay ahayd farxad waxa ka dareemaysaa script inuusan jirin BTC-ga soo banaanka lagu furfuray maahane wax script iyo sheekada si goon si wada malaha oo wada music ayadoo ay saastaadana BTC-gii ay duubeen banaanka u doorteen oo qoraxda iyo muuqaalkan suuq soo bixi doona iyo meelo badan kama aysan fiirin waan salaam saaxiibayaal mujiyadeennu iskooda cusub ima filayaa harjinaynaydin iyo codayn doonin oo fursad labaad ay siin doontaan insha Allah waxaa jirtay su'aal ay dad badan soo weydiiyeen taasoo ahayd tartanka maxay judges kaliya u judge gareyn waayeen oo loo siiyey fursadda gabdhaha inay iyaga isreebaan kow in xiisaha ay ku jirto in dadka iyaga ay isreebaan tartamaya waana qaabka real showska ay u samaysan yihiin inta badan labo iyaga naftirkooda in ay bartaan habdhaqanka challenge-yada kasoo wajihi karo markay suuqa shaqada tagaan in ay is caawin karaan waxaasoo dhan waxay ka dhalatay qaybtii aan ku darnay oo ahayd ayaga inay isku codayaan kadibna waxaa kooxda halista gashay ay aadayeen qolka eliminationka halkaas ay ku dooranayeen qofka ay u arkaan inuu ka haro barnaamijka codayn ayaana lagu kala baxayay رئيس صاحب نجحنا لك عضوية لكن وحاول challenge mugaa waxaa ku bartay waxay ahayd muuqaal sameynta soo ani ahaan waxaa aaminsanahay maanta muuqaalada aan sameeyo inaa like nafsadeeda ee dareemayso kale inaa waqti badan ku jiray taasay tahayna kuma jirin like waxaa sababteeda lahayd team Magool أنا مقول واحد كبرت بحياة سكريبت مرنوا مكفعين أنا ما أنت نوحى أبو ذا سكريبت إنها قرط وحول بقى سمينا سكريبت الآن هذا ذا مسوي لك بيفور مقول سكريبت الآن أسكسوعين سو كل واحد برت محل تليفون كي أنا هستو سو حولي تجريس لها مقول شارج وحيوسو كرتسي إن صور قاعدة نمدي أنك كتبو أو أنا كتبو إلى مقال دوبو sidoo kale kaamirada horteeda aan ka hadli karo waxaa ka bartay wax la haayo emotional intelligence Magool waa listawana adi waa lagu taawana dareenkaaga la taawana damiirkaaga la taawana so in isxakamaysid ka barto weligay kaamir ma hor istaagin xataa ma ku fikiri jirin in kaamir hor istaago oo si kalsooni la u hadlo ra'yigayga ku tacbiiriyo Magool markii laga soo gudbay kadib horumar badan ay sameeyay Magoolaan sababo ahayd sababtoo talentiga banaanka soo saartay yani waxa ahaa ee bulshada tustay fast sida kaamira loo hor hadlo iskuma fiicneen xadar xataa si loo liigu jiraa laakiin wax badan ka faa'iiday muuqaal sameynta marka hore bilow ahay Magool markaa ku soo biiray xirfadeeda si korortay waxsile xirfad iyo duugneeda banaanka keentay waxaa ka bartay xirfad oo nolosha ku cusub aan caadi ahaan economics bartaa fiildiga maahan in oo kaamiro iyo wax u dhow iyo editing iyo waxsam u dhow kii maahan haddana Magool markii oo ii dhamaatane waxaa zaaid xamaasad u sii hay inaa kaamirada iyo editinga zaaid u sii barto haddana waa wadaa runtii aniga Magool challenge kaliya uu iga weynaa waxay ahayd
meel aan kaga dhex baxay comfort zonekii aan ku dhex jiray aniga waxaan ahaa shaqaale ama qof ka shaqeeya 9 to 5 job so Magool challenge waxay ii noqotay meel aan kaga dhex baxay 9 to 5 jobkayga oo aan ku noqday qof influencer ah 11 xalqood kadib fartuuna cali ismahaan khaliil faatimo muuse hoodan cabdulaahi waxayna uga duwaneen in 20kii gabdhood ee soo haray ay u codeeyeen qofka ay u arkaan xadigta Magool waxaase iyana cod lahaa 5 qof oo caan ku ah content creationka Soomaalida hoodan ayaana noqotay guulaystaha Magool challenge hoodan kaligeed ma guulaysan laakiin dhammaantood gabdhihii ka qayb galay Magool challenge waa ay guulaysteen anaga markaas waxaan ka shaqeynay in natiijada in waa la guulaystay barnaamijku soo dhamaaday aysan ahaanin ay ka doonaato taasoo ahayd in xidigaha Magool challenge oo dhan kulligood ay shaqo helaan fadda ay soo bandhigeenna ay ugu shaqeeyaan ganacsiyada Soomaaliyeed ee u baahan xirfadooda xirfadda xidigaha Magool challenge waxaa si weyn u dareemay shirkadihiisa iyo fursadaha shaqo marka koowaad waxaa rabaa inaan u mahadceliyo Astaan TV kaalintii bulshada ugu jirto gaar ahaan dhalinyarada markii laga hadlayo Magool challenge oo gabdhihii ay ku tartamayeen wax badan ayuu suuqa ka bedelay oo content creator wixii loo baahnaa waayo casrigan ismaan Cabdiqaadir Maxamed saameel la taaban karo xafiiska way ku yeelatay markii laga hadlayo fikradaheeda ay keenayso subax shaqaalaha markuu soo galo inta ilaa 3 saac 4 saac uu ka shaqeynayay oo ku caajiso markii dhaxdo fikradaha noo haya video waxa duubeyna qofka waa istaaga activity-da videoda laga duuba asoo firfircoon haddana shaqada ku laabanaa sawdo iyo hodan saameynta ay ku yeesheen isbitaalkana waxay noqotay mid si guud looga dareemo isbitaalka si gaar ah looga dareemo kooxda ay la shaqeynayeen oo ay ka tirsan yihiin waaxda xiriirka bulshada iyo suuqgeynta isbitaalka kalkaal waxay noo abuureen jawi xasiloon jawi ay ku dheehan tahay firfircooni iyo creative waxayna kor u qaadeen baraheena bulshada doorka daawadayaasha iyo falcelinta bulshada ee togan ganacsiyada soo dhaweeyay xidigaha waxay suuro gelisay inay bedesho nolosha xidigaha ka qayb galay Magool challenge oo hadda xidiga ka suuqa shaqada Soomaalida caawa qof naga baxay malahan dhammaantiin waa joogaysaan sababtoo ah waa yaraateen 7 qof ayaa tihiin maadaama sawda ay baxday positionka caawa qofka naga bixi lahaa sawda ayaa baxday sidaas darteed qof inaga baxaayo ma jirto codadkaana lama furi doono sanduuqa laakiin sida u soo codeyseen waa la daawan doonaa intiina daawatay waxaa ka xamaasad badnaa isleeyahay intayna ka shaqeynaysay daraamada daawanaysay waxaa aad uga tiro badnaa daraamooyinka anaga aan indhaha ku arkaynay himiladeena fog ee barnaamijkan ku aadan waa in aan soo saarno gabdho badan oo ku fiican xirfadda content creationka multimedia oo dhan kuwaasoo ka qayb qaata hal-abuurka kuwaasoo hela shaqooyin fara badan kuwaasoo qoysaskooda iyo naftooda iyo waalidkooda intaba wax tara alla berkay maxay yartu biliilahay ma sidaan u bukoodayna hibaananay ma sidaan u basaasayna hiboortiray alla berkay maxay yartu biliilahay yartu biliilahay alla berkay maxay yartu biliilahay Naftan beherka iyo bogaygaga mudan hambaqsade bidhaan